kulanto wacan oo wanaagsan qiyaartaadana la xirtaa halkani waa barta YouTube iyo Facebook aan kulana maalban la socotaan waxaan ku soo qaadan doonaa SSC qaatumo oo hubkii ay kala wareegtay Soomaaliland 28 Agoosto sanadka hore oo ayay dib ugu tijaabisay bal wax yar daawo waxa arkaysan waa hubkii Soomaaliland laga dhacay oo ayay dib lagu tijaabisay waxaan kala ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena Muuse Bixi iyo maamulkiisa oo xaaladda ku xuntahay ayagoo sheegayna weerarku yahay magaalada Laascaanood kadibna hadda dib u gurasho sameeyay aadna ku soo qaadan doonaa waxaan kala ku soo qaadan doonaa Xamse Cabdi Barre oo markii ugu horeysay tan iyo markii hore saaran noqday soo gaari doona magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaan kala ku soo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo khilaafkeeda iyo shir la sheegay inuu garow ka dhici doono oo Xasan Sheekh Maxamed lagu soo horjeedo isagana ku soo qaadan doonaa barnaamij shir garay Malfo Garcia waxaan ku hormaraynaa SSC qaatubo iyo Soomaaliland waa isdagaaleen oo 28 Agoosto laga soo sifeeyay Soomaaliland gudaha maxaa la yiraahdaa Laascaanood iyo Goojacade oo dambeyntiina lasoo keenay magaalada Oog sidaas daraaddeed ciidamadii faraxa badnaa ee markaasi hubka iyo wasaaradda military laga qabsaday oo ku sugan hubkii ayaa maanta lagu tijaabiyey waxaas arkaysaan waa qoryihii ayaga laga soo dhacay dib loogu tijaabinayo kadibna ay SSC leedahay diyaar garow ayaan ku jirnaa wax walba wasaaradda military tijaabinayna waxa loo tijaabiyaa dhanka iyo Oog sidaas daraaddeed Soomaaliland wax jawaab ma soo bixin laakiin madaafiic ayaa lagu garaacay ilaa ay dhowr madfac ayaa la sheegay in lagu tijaabiyo dhanka ay Oog warkuna waxay sheegayaan Soomaaliland inay ka aamustay arrintaasi maadaama ay doonayso 18 May wixii ka horreeya inaysan dagaal qaadin si aan looga carqadeynin fantasiyada ama bandhigga ay sameyn doonaan 18 May ama dabaaldegyada ay sameyn doonaan in laga carqaladeeyo ay diideen sidaas daraaddeed waxay leeyihiin ma dhaqaaqi doono maadaama 18 May ay dhowdahay bisha soo socotana bilowgeeda ay markaas ay tahay ilaa 18 ay tahay waxay markaa ku andacoonayaan inay dagaalka hadda diyaar u ahayn SSC qaatumo laakiin waxay ogaatay in Soomaaliland ay rabto inay gaado SSC kadibna ay gudaha u soo galaan Laascaanood iyo meelo kale arrintaas iyaga ka hortagayo ayaa iyaga ku tijaabiyaan dhibaato weyn ayaana markaas halkaasi ka dhalan karto marka dagaaladan way sii weynaan karaan waqti walba maadaama ay Soomaaliland leedahay ku darsatay qariidada maxaa la dhahdaa ay leeyihiin oo Soomaaliland ka tirsan waxay ku darsadeen Laascaanood iyo dhammaan dhulka SSC qaatumo laba isbuuc ka hor Muuse Bixi iyo wasiiradii soo shir yeeshay waxay sheegeen in shacabka reer Soomaaliland ay gaareen 6.2 million sidaas daraaddeed waxay ku darsadeen SSC qaatumo wixii degan oo dhan beesha rabaan ha u dhashaane inay ka tirsan yihiin Soomaaliland marka halkaas waxaa ka dareemi kartaa in halkaasi uu Muuse Bixi aaminsan yahay in Laascaanood iyo SSC ka tirsan yihiin Soomaaliland marka waa arki doonaa qaabka isugu dayay iyo dhibaatada oo markaasi doonayo inuu Muuse Bixi u geysto SSC qaatumo iyo SSC ka hortaga ay sameynayaan iyo diyaar garowga aad u faraha badan ay ku jiraan hubka faraha badan la isku soo iibsanayo waxaa iyadana jirto magaalada Laascaanood iyadana waxaa lagu qabtay wiil bishii hore ku dilay dad ayaa markaasi dinta gasho lagu xukumay walow qoyskiisii marka dambe qoyskii wiilka laga dilay ayaguna cafiyeen ay yiraahdeen inay diye ka qaataan inay ogol yihiin sidaas daraaddeed waxaa la arkay wiilka faraxsan isagana oo halkaasi dilka looga cafiyey nin walaalkiisa ayuuna hore u dilay marka magaalada Laascaanood nafteeda dilka ayaa muddooyinka dadka shacabka isdilay iyo ciidamada ayaa kusoo batay iyadana waxaa la arrimahaasi laga digtoonaada waa arki doonaa ninka Xamse Barre wuxuu kusoo wajahayn lahay magaalada Nairobi bisha soo socotay May kadib markii 2 sano oo wasaare ahaa markii ugu horreysay u yimaada dalka Kenya waxaana la leeyahay halkaas ayuu kulamo kula qaadan doonaa dad fara badan oo siyaasiyiin ah iyo markaasi kuwa Soomaalida iyo bulshada rayidka wuxuu la rabaa inuu kala hadlo xoojinta iyo xiriirka labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya si markaasi xiriirka loo sii wanaajiyo afayaan u hadlay dowladda Kenya waxa sheegay Xamse Barre imaan doono gudaha dalka Kenya xiriirna la sameysan doono dowladda Soomaaliya waxaa la rabaa dowladda Soomaaliya dowladda Kenya xiriirkooda in la wanaajiyo sidaas daraaddeed Xamse Barre uu imaan doonaa bisha May waqtiga uu ka imaan doono laakiin lama cayimin dowladda Soomaaliyana arrintaas ayay sheegtay in naftigeeda wax sheegtay Xamse Barre tegi doono dalka Kenya wadahadal dheer kadibna ay bayaanin doonaan ama sheegi doonaan wixii markaasi ay ku heshiiyeen ugu dambeyntiina ay markaasi la kala ogaan doono waa arki doonaa Xamse Barre imaantikiisa safarkiisa halkan ku imaan doono waxaan usoo gudbidanaa dadka shacabka insha Allah mar walba wixii ugu dambeeya gudaha dalka Ethiopia hadaan tagno wali dagaal ayaa ka jira gudaha dalka Ethiopia gaar ahaan gobolka waxaa la yiraahdaa magaalada City markaasi mar walba dowlad deegaanka Soomaalida ay isku dagaalaan iyo nimanka ay raacfarta ay wali dagaal laga soo sheegayaa waxaana warar ku sheegay in raacfarta isku dayaan in dagaal laba kacleyn ay dib u soo qaadaan isla markaana waxay isku dayayaan in ay markaasi dagaalka Soomaalida ay si toos ah ay ula galaan marka waxaa laga yaabaa gobolka City dagaalada inay sii cuslaadaan mar walba ay raacfarta isku dayaan inay markaasi Soomaalida soo weeraraan fashil ayay kala kulmaan
مرك يعني فرتن جدال كريحي أبي أحمد إمام الكيسة أي ستة وصل جدال أول ريحيه سند من ترين الشيء إن السيان على الشقيق وأي مرة البلاي هنا وحن قبصنا دول دجانك سوماليدا إن قبل كسيتي دجانك كله أي ربنا إن جودها أقولنا صانع أفجرنا ضدك سوماليدا ضدك سوماليدا وضد آد مركز أوليفون حين معلمي لصور دافع يسوع بنجيان ضد عن فرع لقب قبطي كوه حبس ذا الجريدة كوه محابيسة يكوه مركز أول كود لقى حرية دور مجال أقامة إن قبل هذا سي إن قعدت الجود جاي ووضم بنتي أنا عفرت أيها الكاس كل عرق مركب أيضا الكاس في حس كورنا هل كان إنكوسو قد من دونا إن شاء الله حنا لقي أبا إن وضم بنت اللي سو أفجرا دخل كاس عفرت الجود جرا لكن كل جودة إتوبي دخل أيه ولك صعدة إن دولت إتوبي إنه حشجة سأن عيد مذا الصومالي كجوجو إن إذا كسو بيح دون إلا إياه أنت أي شجن أو على الشباب كسو جودة الصومالي عيد مذا إن إذا كسو بيح دون أي شجن مركب عقان دعونا إنه حليهين وضم هذا الشيء كله قال إتوبي أما وتبدأ شيء سكلا قال سومالي إن سواحدا وين سومالي ده لكن إثيوبيا ده وهاي صح مرة لما يكور تاجن تاع الشباب إن قبسته وذا سومالي ده كقارن حلين شباب كا أيجا يا وفن قريء أو ده ما أركان إن سومالي ده أمريكا سيس قبسته أما لويه ده سكوت أكتو ده كدي ده أيك مين دولة إثيوبيا أرك ده نا إذا نوحي كسر كده هل كاسي إن مرن كا إن أمريكا سكجرو إن هذا تكن ده كا يقول لان وحال شجع إن شر وين لسوق إيمان دهنا أو أمريكا سي مقالة قريء وكده دهنا وحنا سوق إيمان دهنا سياسيين تمعارض كا إمام القاميس عبد الله الدين عيال قاس كلهم كويلان دونه وحنا لقف لقان دونه سيد حسن الشيخ محمد لودو برجيفين لها أيضا مركز حسن محمد نعلمه إلى صدى في وشيقي إن على السياسة دينين أرمح مسيري قومات الصوماليات وأحمد لك أن قومات الصوماليات أنا لو واحد قد بين سستور كان على هور مانين وحا على وحي التباشا لقوان الدولة اللي قلسوا حاجوا سياس درادة وحال الشيخ إن دياري إن كان كلهم كان جرو كده عدونه إنه سعيدنا هرمودي هاي سياسيين ده وفرح فرحه بدن مركز هو وينا يكسر قبل كل دونان أتذكر مرة شركة دعي شركة سموح دعي مقالة نيرو مقالة جرو وحنا شركة سي كقائب كل سياسيين فرح بدن كل محمد الله فرماجو شق شرف شق أحمد يركب له تو أيوة قدامين تينا شركة سي بيان كسر صاري لكن بيان كده مدا عن قلنا وحاب لعبتي إن مركز إن أرنتو دي أي مركز ده قل ويسو فنانك أيها نكنا قطعي أو فشل أيها الكاسي سو جهاي شركي أيها المركاسي باقي دي سو جهدينا لأن حشم هذا كنت لعب صدق وحونا سيحد السوركي أفرد السعود بيورا ميستري وضمينتين أهو كاسي ولوك البوذي حاد الله فرما جنوات وضل كبحي معارض كلواتي أفر لا تسعقلين هدو حالي مركا لا أيها حرواء سعيدني أنه كلان هل كاس قابته سياسين تنسوير سيحس الشيخ محمد بدور الجبيل بلو اللي سعيدني الأقل أنا يا إيسو دولت إنه الله بضحط له شيسنا أولا قال قرمد بدو يكو على دين إيسو أن كلان حد مردو كان عين مقالة مقتشوح علي هاي أن سفيركي قرمد بدو أفدي صومالي مريان اللين أيها كلان لي يلتي أن وسيركا أن قاشا دقا أن عبد القادر محمد نور نيكلو يقان تيك توك أيها كوبا دحط لي سيدا حالة دين قندونتو أنت إيسان المركاز تلك كبحنا waxay ku macsalaamaysay in si wanaagsan sidaas ay sheegtana wada shaqeynta dawladda ee lahayd ay markaas aad u soo dhaweysay waana in maalmaha soo socdaana dalka ka bixi doonta ugu dambeyn Mariana Lee waxa markaa la soo magacaabay doona safiir kale oo cusub sida wararka sheegayaan laga yaabo in markaas loo soo magacaabo in gudaha Soomaaliya safiirkaas waxa laga yaabaa leeyahay ama wakiilkaasi qarnimada u qabirsan inuu ka socdo dalka Mareykanka ayda dawladda Soomaaliya ee diiday in dalalka Yurub ay markaas qof ka socdo loo soo magacaabo gabadhan waxa lagu eedeenayaa in marar fara badan Soomaaliland ay taageertay إن هذه نسي قديد سومالان إن مركز ملح بنانه شو هذا هو ضمن أرتاسي أو رجل ويسي دولة سومالين أي فانتي كده من الدعوة إيك بود بسي صان عفجرتي مدد يالكاسي إيك الشقين هسي محاك الله جرت مقالة مقدشة دقة مقالة مقدشة يا لقى عمر يا يوسف حسين معالة مدالة يا دورمر أهرنا لقى عوضي حتى نعيش يس صوب عيسى كده مركي لشجع أرمها دولك من أمره الباصق أو قدومي قبل برادر كنا قدر من دولك مقالة مقدشة لسكو قبصده sida soo qale marka haddu xalay dhulo farabadan la isku heystaa waxaan ka mid ah dhulkaasi in dabdamiska oo hadda dad shacabka ay barakac ay marna ka bilaabeen marna ciidamo iyo arur soo ka bilaawday waxa kala jirto meelaha la isku heysto oo safaarada talyaaniga oo ayda markaasii markii dambada shacabka laga saaray oo safaarada talyaaniga lagu wareejiyay waxa kala ka mid ah in haanta dheer xarid 77 ee dugsishanaad iyo waxa kala jirto in la sheegay in ayda ay ka mid tahay ood weyna oo si qaas ah dad shacabka in lacag loogu siiyay oo xilwaan ay ka dalaliyeen arimaha soo dhana waxa lagu eedeenaa duqo magaalada Muqdisho in dadka Soomaaliyeed waxay codsanayaan in duqo magaalada Muqdisho xagga amniga iyo wadajirka iyo kalsoonida shacabka intaba inuu isku heyn la yahay sidaas daraadeed dhowr mar oo asagu ka noqday duqo magaalada Muqdisho in xilka laga tuuray wanaagsan tahay maadaama shaqadii loo hagmaday oo qaban waayay dulbobkana lagu eedeeyay maralba inuu asagu u sameeyay dowlad feer oo Soomaaliya marka waxa lagu codsanayaa in madaala xilka ay ka qaadaan ay u soo magacaabaan qof mas'uul ah isla markaana isku wadi karo shacabka magaalada Muqdisho amnigana ka shaqeyn karo dowladnimadana hor u dhigi karo dowladan dowladdu ka horeysay waxay ka madax banaaneed in loolka iyo eedaha faraha badan loo jeedinayo dowladda hadda joogto
dowladda dowlad koreysana oo maxaa dilaa farmaajo hoggaamina waxay ka markaasi ka caganayaan dhulka arimahaasi ay mar walba ku yeeshaan waxaana midda lagu amaanayo ay ka mid tahay in dhulka isan jirin waqtigii shan sano ah maxaa dilaa farmaajo joogay in dhul la qabsaday ama dhul la gatay oo san jirin haddana dhul in la isku haysto ee soo baxayso sidaas daraaddeed xasan maxamed iyo dowladdiisa waxaa lagu eedeynayaa inaan dhulka mar walba ay ku lug yeeshaan ugu dambeyntiina in madaala in xilka laga qaada ay codsanayaan waxaa la wixii barnaamijyadan kasoo kordho iyo dhulalka isqabqabsiga dowladda halkan aan kugu soo gudbin doonaa barnaamij shergareen malfo garsiya tani kulanteen dabixisa leh fi amaanilah.